soo dhawaada warka fiidnimada calaamada media hadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarka meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ay soo galayso sabdi qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan ila joog xog xasaasi ah qarax ka dhacay magaalada kismaayo isla markaasina afafka hore ee masaajidka caanka ah ee kismaayo halkaasina qarax xoogan uu ka dhacay nin isoo midaamiyey hase ahaatee mas-uul caan ah ayaa halkaasi ku dhintay wararkii u dambeeyay qaraxa kismaayo iyo shaafici raabi oo halkaasi ku geeriyooday faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose kaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac guddoomihii rugta ganacsiga maamulka jubbaland shaafici raabi kaahin ayaa u geeriyooday dhaawicii kasoo gaaray qaraxaasi kadib salaadii jimcaha sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jubbaland dhaawaca guddoomiyaha rugta ganacsiga maamulka jubbaland oo loo qaaday isbitaalka guud ee kismaayo ayaa geeriyooday xilli loo fidinayo gargaarka caafimaadka ahay islamarkaasina lala tacaalayay allaha u naxariistee qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin soo xirtay jaakadda ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qaraxa islamarkaasina uu isku qarxiyey bannaanka hore ee masaajidka jaamac qadiimi ee magaalada kismaayo caanka ahi shaafici raabi kaahin ayaa sidoo kale ahaa xogeyihii rugta ganacsiga ee ummadda soomaaliyeed inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday afar qof oo uu ku jiro qofkii ismiidaamiyey halka ay ku dhaawacmeen lix qof oo u badan ilaalada guddoomiyaha rugta ganacsiga jubbaland shaafici raabi kaahin al-shabaab ayaa sheegatay in ay ka dambeysay mas-uuliyadda weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee jubbaland allaha u naxariistee shaafici raabi kaahin iyo ilaaladiisa isla kismaayo ayaana ku gadajurnaahe axmed madoobe oo si deg dega ugu laabtay magaalada kismaayo qaraxa kadib madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa si deg deg ugu laabtay kadib markii uu halkaasi qarax xoogan uu ka dhacay kismaayo islamarkaasi nin saaxiibkiisa u dhowa oo ahaa guddoomiyaha halkaasi lagu dilay qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay xubno ka mid ahi guddoomiyaha rugta ganacsiga maamulka jubbaland shaafici raabi sidaan hore u sheegnay kaas oo dhaawac ka soo gaaray qaraxa saacado kadibna ugu geeriyooday isbitaalka guud ee kismaayo axmed madoobe ayaa u tagay kismaayo inuu ka qayb galo aaska iyo tacsida shaafici raabi kaahin oo saaxiibo ahaayeen qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu fuliyay nin soo xirtay jaakadda ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qarxa islamarkaasina uu isku qarxiyey bannaanka hore ee masaajidka jaamac qadiimi ee magaalada kismaayo inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku geeriyay afar qof oo uu ku jiro qofkii ismiidaamiyey halka ay ku dhaawacmeen lix qof oo u badan ilaalada guddoomiyaha rugta ganacsiga jubbaland shaafici raabi kaahin goor sii horreysay oo maanta ah ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor waxa uu safar aan hore loo sii shaacin si deg deg ah ugu baxay nairobi qodobkaasi dib ayaan ka soo shaacin doonaa sida ay ogaatay warbaahinta madaxweyne qoorqoor ayaa waxaa madaarka muqdisho ka qaaday diyaaradda un ka uu leeyahay iyada oo aan si rasmi ahi loo ogeyn ujeedka safarkiisa labada safar ee qoorqoor iyo axmed madoobe ayaa suurtagal ay tahay inay dib u dhigaan shirka madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleedada ay ku lahaayeen muqdisho oo la qorsheeyey haddii aanay xilli hore isla berri kusoo laaban magaalada muqdisho dhinaca kale al-shabaab oo sheegatay qaraxa ka dhacay magaalada kismaayo iyo dhimashada oo korortay dagaalyahanada al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka jubbaland qaraxa oo ahaa mid khasaaro badan dhaliyey ayaa waxaa ku dhintay dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jubbaland waxaana la sheegay in uu jiro khasaaro soo gaaray ciidanka jubbaland gaar ahaan ilaalada shaafici raabi sidaan hore u sheegnay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee jubbaland kaas oo ka mid ahaa dadka maanta ku dhintay qaraxaasi warar lagu daabacay warbaahinta ururka al-shabaab ayaa lagu sheegay in ay qaraxaasi oo ismiidaaminta ahaa ay ka dambeeyeen dagaalyahanada al-shabaab waxa ay sheegeen in ay bartilmaameed sadeen mas-uul ka tirsan maamulka jubbaland balse khasaare dhimasho ay dhaawac leh ayaa soo gaaray dadka shacabka ahi qaraxa oo ahaa mid uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qaraxa ayaa lagu bartilmaameedsaday sida ay sheegeen ururka al-shabaab mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jubbaland dhinaca kale mid ka mid ahi boqolkii arday ee galay kaalimaha ugu horeeya ee imtixaanka ayaa ku dhintay qaraxii kismaayo ka dhacay taabid cabdilaahi xasan rooble oo ka mid ahaa ardaydii kaalmaha hore ee ka galay imtixaanka dhowaan ay ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay kismaayo taabid ayaa galay kaalinta 22aad ee boqolka arday ee ugu horreysay ee soo daabacday wasaaradda waxbarashada wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida taabid cabdi wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare waxay tacsi diiraanya leh u diraysaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan
ehelkii iyo mas-uuliyiintii bahda waxbarashada iyo bulshada reer jubbaland geeridii naxdinta laheyd ee ku timid daabid cabdulaahi xasan rooble oo ahaa ardaygii kaalinta 22-aad ka galay imtixaanka shahaadiga ahaa ee dhowaan la shaaciyey ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka soomaaliya. xog xasaasiya madaxweynaha galmudug qoorqoor oo la kulmay madaxweyne xasan sheekh maxamuud, madaxweynihii hore koonfur galbeed shariif xasan, iyo sidoo kale mucaaradka weyn cabdiraxmaan cabdishakuur warsame. madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa tegay hoyga uu muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud, halkaas oo kulan kula qaatay madaxda xisbiyada dalka oo ay rag culus halkaasi joogaan. kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii hannaanka doorashada ee lagu gaaray shirkii dhuusamo reer saddex. kulankani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada muqdisho ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, iyaga oo la filayo in madaxweyne farmaajo uu la qaataan kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasina shirka gebi ahaanba halkaasi uu ku furmo. si kastaba ha ahaatee, xalay ayaa halkaasi ku wada kulmeen, islamarkaasina shir hordhac ahi oo gogolxaar u ahay shirweynaha la filayo ayaana la ogeyn warbixinta ama wixii ay isku afgarteen. si kastaba ha ahaatee, axmed madoobe ayaa weli ku dhegan qorshihiisa ahaa in gobolka gado laga soo wada baxo ama ciidamada dowladda ay kasoo baxaan kadibna wixii heshiis ahay halkaasi uu la galo dowladda federaalka soomaaliya iyo saaxiibadiisa kale. dhinaca kale, boqorka sacuudiga oo degdeg xilka ugu qaaday sheekh cabdiraxmaan al-sudaysi, boqorka sacuudi carabiya salmaan bin cabdicasiis ayaa la sheegay inuu xilkii ka qaaday sheekh cabdiraxmaan al-sudaysi oo ahaa qaadibka masjidka barakaysan ee xarameyn. tallaabadani ayaa ka dambaysay markii sheekh sudaysa uu jimcihii lasoo dhaafay ka jeediyey xaramka khudbad uu ku taageerayay in xiriir lala samayn karo yuhuudda, taasoo loo fasirtay in shiiku uu gogol xaaray xiriir sacuudiga la samayn doonta Israa'iil maadaama Imaaraadka oo sacuudiga xulufa yihiin uu la heshiiyey yuhuudda. boqor salmaan ayaa u yeeray cabdiraxmaan al-sudaysi isagoo si kulul u canaantay tallaabada uu qaaday iyo hadallada ka soo yeeray oo uu sheegay inay khilaafsan yihiin siyaasadda sacuudiga iyo qadka boqortooyada sacuudi carabiya. boqor salmaan ayaa u yeeray cabdiraxmaan al-sudaysi isagoona si kulul u canaantay tallaabada uu qaaday iyo hadallada ka soo yeeray oo uu sheegay inay khilaafsan yihiin siyaasadda sacuudiga iyo qadka boqortooyada u jeexday in dalka lagu hago. sheekh cabdiraxmaan al-sudaysi ayaa u qiil dayay khudbaddiisa carada abuurtay isagoo xusay inuusan ula jeedin sida loo fasirtay, balse ay si qalad ah u buunbuuniyeen warbaahinta dalka Qatar iyo Turkiga. hase ahaatee, boqorka sacuudiga salmaan bin cabdicasiis ayaa hadalkaasi dheg jalaq u siinin isagoona u sheegay shiikha inuu ka qaaday xilkii qaadibka masjidka xarameyn uusan khudbad dambe ka jeedin doonin maka almukarama. dhinaca kale, xog xasaasi ah warqad cabasho ahi oo muqdisho laga dilay oo ka dambaysay imaashaha wafdiga Mareykanka ee la xisaabtanka madaxweyne farmaajo, ilo wareedyo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka siyaasiyiinta xubno kale ee dowladda Mareykanka ahi ay u gudbiyeen tabashooyin ka dhan qaabkii loo maamulay dib u habeyntii ciidamada Soomaaliya. Mareykanka oo Soomaaliya ka taageera arrimaha ammaanka ayaa loo qoray warqad ay ku caddahay in la ruqseeyey boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda oo ku sugnaa shabeellooyinka, kuwaas oo u badnaa beelo gaar ahi. warqaddan ayaa daba socotay qeyladhaan horay oo arrintani la xiriirta loo jeediyey warmurtiyeed ka soo baxay shirka beelaha mudulood ayaa qodobo ka mid ahi loogu cawday xadgudubka ay beesha sheegtay inuu ka jiro hay-adaha amniga iyo garsoorka dowladda Soomaaliya. arrintani ayaa waxaa sidoo kale horay uga hadlay madaxweyne Shariif Sheikh Xasan markii uu jeediyey khudbaddii munaasabadda 1-da Luulyo, waxaana mar bayaan ka soo saaray madaxda xisbiyada qaran. ilo wareegyadii la helay ayaa sheegaya in cabashada soo jireenka ahi ee ugu dambeyntii Mareykanka u dhaga nuglaadeen wafdigani waxay ogaadeen inay sax tahay cabashada siyaasiyiinta oo ah in la ruqseeyey ciidamo badan, si gaar ahna loo beegsaday kuwa ka soo jeeda gobolka Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan arrintani xog ogaal u ahaa, codsadayna in la qariyo magaciisa. xubnaha shaqada laga joojiyey waxaa ka mid ahay taliyihii ciidamada danab Gaanshaale Ismaaciil Cabdimaalik, oo ay isku heeb yihiin ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre,
hase yeeshee waxaa hadda soo baxday inay jiraan ciidamo badan oo hoose oo shaqada laga eriyey iyo dhowr taliyayaal oo kale iyada oo aan la aqoon sababta maadaama aan si rasmi ahi loo shaacin. Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ka digayo qaraabakiilka in la musuq maasuqa dib u habeynta ciidamada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa lagu yidhi safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay taageersan tahay dib u habeynta lagu sameeyo waaxda amniga taasi oo mustaqbal ifaya u hogaamin doonta Soomaaliya iyo dhammaan Soomaalida. Musuq maasuqa iyo qaraabakiilka waxay dib u dhigayaan horumarka isbeddelada, waxay waxyeelaynayaan amniga shacabka Soomaaliya, waxayna xoojinayaan cadowga Soomaaliya. Qoraalkaasi ayaa waxaa kadib xigay in arbacadii ay Mareykanka Muqdisho u soo direen wafdi heer sare ahi oo u badan saraakiil ciidan ahi. Wafdiga Mareykanka ayaa muddo saacado ahi madaxweyne Farmaajo kulan kula qaatay garoonka Aadan Cadde, waxaana laga hadlay dhibaatooyinka laga soo gudbiyey nidaamka dib u habeynta ciidamada Soomaaliya.